waxaan ku taageersaday qodobka faqradiisa afraad iyo shanaad siday u qoran yihiin baan ku taageersanahay. Marka hore sidaasaan u dhigayaa. Talabaad, faqrada toddobaad oo sheegaysa bisha Ramadaan waxaa saacadaha shaqada laga dhigayaa hal saac. Taa waan ka bedelayaa anigoo waxaan leeyahay waa in laga dhigaa shan saac. Wayahay. tobnaad faqradiisa labaad xarafka e oo sheegaya agaasimaha guud oo noqonaya xogayaha isla markaana xogayaha guddida labada darajo waxaa le waa in la kala saaraa oo xogayaha guud xogayihiisa guud noqdo agaasimaha guud ogaasimaha guud noqdo guddidana loo magacaabo xogaye. Xarafka c oo sheegaya oo xarafkiisa c waxa oo sheegaya shan xubnood oo guddi ah ma qeexana guddidaasi awoodda ay leedahay iyo shaqadeeda. Waxaan leeyahay waa in la qeexaa guddidaas awoodda ay leedahay shanta xubnood ee guddida awoodda ay leedahay iyo shaqada ay qabanayaan. Qodobka lix iyo tobnaad faqradda koowaad xarafka G iyo D oo ka hadla xarafka G oo ka hadlaya xarafka D oo ka hadlaya uu leeyahay in uu leeyahay aqoon heer jaamacadeed ah haystana ugu yaraan shahaadada darajada koowaad xarafka G in uu leeyahay khibrad shaqo iyo waayo aragnimo aan ka yarayn shan sano. Waxaan leeyahay labada xaraf waa in la isu geeyaa. Waxaan leeyahay labada xaraf waa inay noqotaa inuu leeyahay haddii uu aanu haysan shahaado waa inuu leeyahay khibrad shan sano ah. Qodobka toddoba iyo tobnaad xarafka c qodobka toddoba iyo tobnaad oo ka hadlaya asbaabaha xubinnimada guddidu ku bannaanaan karto waa in lagu daro haddii uu ka baxo diinta islaamka. Xarafka i xarafkiisa isla qodobka xarafkiisa i haddii uu dhigan sidan haddii uu gudan kari waayo xilkiisa sababo caafimaad darro awgeed bukaan maskaxeed awgeed oo ay caddeeyeen guddi dhakhaatiir ah oo ka diiwaangashan hay-adda u xil saaran waxaan leeyahay guddidaas waa inay ahaataa guddi madax bannaan. Halkaana waxaan ku soo daray guddi madax bannaan. Xarafka koob iyo labaatanaad oo sheegaya kulamada guddida waayahay kulamada guddida joogtada ah waxay guddidu qabanaya waxay guddidu oo guddidu waxay kulamada guddida joogtada ah waxay guddidu qabanaysaa toddobaadkiiba hal mar way halka kuwa aan joogtada ahayn la qaban karo marka uu sidaa codsado guddoomiyaha guddidu ama ay codsadaan xubno ka aan ka yarayn saddex xubnood. Waxaan leeyahay waa inay taasina noqon laga dhigaa bishiiba hal mar inay fadhiistaan. Qodobka koob iyo afartanaad oo ka hadlaya xaqal ciidka waxaan leeyahay maadaama ay tahay maalinta ciidu maalin farxadeed waa in loo sinaadaa xaqal ciidka. Ka u sarreeya shaqaalaha iyo ka u hooseeya waa in la siiyaa wax isku mid ah oo noqonaya darajada A oo loo geeyay B mushaharka darajada A oo loo geeyay mushaharka B oo loo geeyay mushaharka C saddexdaa marka la isu geeyo oo loo qaybiyo saddex jawaabta maxsuulka ka soo baxa in la siiyo qof kasta oo shaqaalaha maalinta ciidda.
qodobka koowaad xeerka lambar 97/2021 oo sheegaya shaqaalaha xeerka shaqaalaha iyo qodobka 21-aad xeerka aasaaska shaqaalaha dawladda. Labada qodob waxaan ku raacsanahay sidii raggii hore ka hadleen, waa laba qodob oo waxaan raacsanahay in la kala saaro. Qodobka 34 oo ka hadlaya guddi imtixaan shaqaalaha, waxaan ku darayaa in ay noqoto guddi la dhaarsan oo la dhaariyey. Number 2 waxaan leeyahay waa inay guddidaas ka koobnaataa dhammaan gobollada dalka. Waxaan kale oo soo jeedin lahaa in lagu daro xeerka qodob odhanaya dheelitirka shaqaalaha gobollada dalka.